تاليه هنسا نين لشيغي انو يهي جعان تيسا ميدي كاس او لغو مقا عابو عبدالله ديري هرين اوغو ترسنا جري اروكا الشباب اما با ابتي وحاو اها هو غامي هي هراء اروكا الشباب احمد قدني كي دين تاي عبدالله ديري وا تاليه هو غانك دبقالك سياسيين تنسا وانا نين قبط شقادا اوغو بدن اي كرسعو تحي ادا نسا وحو اسالهان جيدا كيلين كشناد اي سو مالي دو دكتا وحينا قرابة دو يهين مدح وينها جبلان احمد سلام احمد مدوبي هو يدي سنا وحي كسو وحانا <applause> ابتوه <applause> hogaamiyihii hore ee al-shabaab axmed godane si kastaba ha ahaatee intii hore ula shaqay jira axmed godane ayaa waxaa la sheegaya in uu xataa ka dambeeyey dilkii saade cali fanaanadii caankdala unaxariista sidoo kale in ka badan shan boqol oo shacab ahay iyo siyaasiin isugu jira ayuu halkaasi qaraxyo ku mleega si kastaba ha ahaatee iminka nisa ayuu kamid yahay wararkayna xiga ayaan kusoo tobin doonaa waa kuma cabdulaahi dheere ee la wareegaya booska fahad yaasin fahadyaasin oo iminka doonaya in uu baarlamaanka kursiga labaad u ku fadhiisto islamarkaasina halkaasi wax walibau دوبتو لنا عكلا دي بدو بحيا آدو حوقن أو لوغو سو هرجي فرانسيسكا جفكي جيشتي إسلامكا بقلال شعبا هيا وماان تا إسوغو سو بحي ميلة بدن أو كميدا هيا سو مالي ياسي دا مغالو ينكا مقدشا إيا كالكا أيا ديگا يد دي بدو كدن أهي مد فرانسيسكا يمون والمكرون داد كدن يد دي بدو آيا إسوغو جرا علوما الدين أرضي واحد جرد يقابها كل دوان إيه بلشدة كواس أو كسهور جيدة مدح وينها فرانسيسكا دي بده بحياشة سيأيا سوين أودي دي أفلاجة دي أو مكرون أوجيستي إسلام كأي تاجر ده أو موجي سوير جامد لجس مي النبي جينا محمد نبت قلية إن حريص كركي سها أهات قار كمية هاي علماء الصومالية إيه كخب جلي دي بده بحياشة سيأيا شيء إن هذا الكام ماكرون uu meel kadhac ku yahay dhammaan dadka muslimiinta ahi sidoo kale dibadbaxayaashaasi ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ahi madaxweynaha faransiiska iyo dowladiisa iyaga oo gubayay sawiradiisa iyo calankooda wadamo badan oo muslimiin ahi ayay ka dhaceen dibadbaxayaasha carada ka dhalatay hadalkii madaxweynahaasi uu soo jeediyey uu aflagaadada u geystay islaamka isagoona taageero u muujiyey macalinkii la dilay ee sawirka loogu gafay nabi moxamed nabadgel iyo naxariist korkiisa ha ahaatee sawir uu sawiray tusaale ahaana u tusay ardaydiisii halkaasina lagu gowracay si kastaba ha ahaatee soomaaliya meelo badan ayaa laga bannaanbaxay islamarkaasina looga soo horjeedo gafkii uu geystay dhinaca kale fanaanka caanka ee khamar suugaani oo maxkamad lasoo taagay iyo dembiga loo haysto وحا محكمة دا مقالة دا, دا بربرة كسو موقضي فنانكا عانكا يقمر سوغاني او دوان لغو حيري هالكاسي فنانكا او كباحي مقالة دا مقدشا ايا لحي لباتن كي بشاني لغو قبت مقالة دا بربرة ايا دا او اي حب سيگر ديگين عيدما دا بوليس كسو مالي لان محكمة دو ايا امر تي ان فنانكا لسي دا يو مدو حل تضباد اهي وحانا دي بلوغو علي اي قمر سوغاني حب سيگي او كو حيرنا او كو يال مقالة دا بربرة سيدو مجا أو كجا يميد المقدشة فنان كأي وحى أدو عم باري خار فنانين تصومالية جار أهان كوا كسرن مجا على أيه اللي ديسا أنت بطن صومالي لأن أي حرق كل الدقائق فنانين تيدا يما هذا مجا على المقدشة كوا قبط بنديك فنان أما بوقش هذا أي ما تاس أو سوين لوغو داليلي حكومة دكتور تهرجيسا أيه هو جاميو مدحوينه موسى بيحي عبدي xoog xasaasiga xarunta baarlamaanka hirshabelle iyo madaxtooyada maamulkaasi waxaa la wareegay ciidanka harmacad oo dhowaan halkaasi la geeyey waxaana arintaani ka dambeeyey madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabadsugida qaranka fahadyaasino ujeedkoodu ugu weyn uu yahay in maamulkaasi madaxweyne loogu dhigo qof iyaga rabitaankooda ku shaqeeya xalay ayay ahayd markii si deg deg ah loogu dhawaaqay liiska baarlamaanka labaad ee uu maamulkaasi yeelanayo iyadoo oo ay beelaha dega maamulkaasi qaarkood cabasho ay ka yihiin hanaanka loo maray dhismaha maamulkaasi si kastaba ha ahaatee maanta ayuu ka soo degay sheekh shariif sheekh axmed magaalada muqdisho islamarkaasina wararka ayaa sheegaya inuu ku wajahan yahay magaalada jowhar hase ahaatee waxaa macquul ah xildhibaanadii xalay si deg dega ahay loogu dhawaaqay in ay shaqeey waayaan maadaama ree hiiraan badankooda ay diidan yihiin dhinaca kale xildhibaanada cusub ee baarlamaanka hilshabeelle oo lagu dhawaaqay islamarkaasina magacyadooda iyo waxaa lasoo bandhigay qabiilada ay kala matalayaan guddiga farsamo iyo soo xulista xildhibaanada hirshabeelle ayaa shaaciyey magacyada liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi gudoomiyaha guddiga oo xalay sakdii dhexe shir jaraa-id ku qabtay magaalada jowhar ayaa ku dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee hirshabelle oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka hiiraan iyo shabeellada dhexe kaasoo ka kooban sagaashan xildhibaan xildhibaanada cusub ayaa isku jira kuwa cusub iyo kuwii hore iyadoo arintaani ay kusoo beegmayso xili guddiga farsamo ee liiska shaaciyey uu horay uga biyo diiday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee hirshabeelle maxamed cabdi waare sidaasina ku gacan seeray howshoodana iska watay si kastaba ha ahaatee beelaha halkaasi dega ayaa loo qeybiyey kuraasta

cusub ayaa tiro ahaan gaaraya sagaashan saan hore uu sheegnay sidoo kale waxaa aada u kooban tirada haweenkaa ee ku jira xildhibaanada lagu dhawaaqay waxaana keliya dumar ka ahay shan xubnood taasoo saluug laga muujiyey waxaa sidoo kale liiska dib ugu soo laabtay qaar kamid ah xildhibaanadii hore balse waxaa meesha laga saaray xubinimada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka hirshabeelle sheekh cismaan bare maxamed iyo maxamed xuseen geedi oo ku-xigeen u ahaa halka canab maxamed ciise ay dib u heshay xildhibaannimadeeda iyadoo shanaysay afar dumar oo lagu soo daray baarlamaanka cusub ee maamulkaas hirshabeelle haddaba ku dhawaaqista maamulkaasi ee xildhibaanada maxaa laga filan karaa inkastaoo guddiga farsamo doorashada hirshabeelle uu shaaciyay in xildhibaanada lagu dhawaaqay loo qeybiya hab qaybsiga beelaha dege gobollada hiiraan ee shabeelada dhexe ayaa haddana waxaa weli jira cabasho iyo dood ay qabaan beelaha qaar gaar ahaan beesha xawaadle oo miisaan ku leh dhismaha hirshabeelle siiba beledweyne بيش وحي اي حلبانة دو عصوب كح الشيء اللا لبي اتبان حبنوت سيدا كو عدليس کا لغو دواقي ها سياشة وحي دوت کا تاگن تاهاي كورسيگا او مركي هوري لسي بلدويني بلسي ها تان لدونا يو ان لغا سو وريديو تاس او دالي سي موران اعدو حوغن مركا لفيلا يو سيدا اي وح او سعودان داد بادن ايا دالي الكمو جينا يو ما اي ميشا کا مقان دوركي دور کی دولة دا لحي ايو كان ما ملكي هوري اهر شبالي مدح او وقتي dhammaaday ayaa horay uga hor yimid tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday guddiga farsamada isaga oo xusay inuu qabyo yahay guddiga islamarkaasina lagu darayo xubno dheeri ah oo haween ahi balse ma jirto cid dhegaysatay hadalka madaxweyne waare ee ku aadanaa dhismaha guddigaasi lama oga sida ay wax u noqon doonaan waxaana khilaafka ugu daran uu ka taagan yahay doorashada xilka madaxweynaha oo uu taagan yahay cali cabdulaahi xuseen guudlaabe oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka hirshabelle sidoo kale dadka qaar ayaa qaba in hirshabelle ay ku socoto burbur iyo kala qaybsanaan hor leh halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin in wax isbedel ahy uusan soo kordhin doonin maadaama weli xilalkii ugu sarreeyay ee u taagan yihiin qaar kamid ahay madaxdii hore hirshabeelle ayaa tan iyo markii la dhisay wajahaysay khilaafaad dhanka maamulka ahi daruufooyin dhanka amniga iyo dhaqaalaha ahi waana kan ugu liito maamul goboleedyada dalka si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa iminka soo faragelisay islamarkaasina xildhibaanadii iminka waa lala wareegay ayaa la leeyahay halkaasi ayaa waxaa macquul ahi in ay harmacadka guri gashtaan ama filla soomaaliya islamarkaasina ay ku dhawaaqaan madaxweyne jaabka ugu jiro filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheikh axmed hadduu halkaasi uu tago wax ma ka bedeli doonaa arimaha iminka socdo